dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku guuleysatay 30 sano kadib bixinta shahaadada duulimaadyada hawada diyaaradaha qaata ruqsadda ayaa waxaa ka muuqanaya sumadda Soomaaliya waxayna meesha ka saaraysaa baahidii horey ee diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya ee ruqsadaha uga qaadan jireen dalal kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shahaadada duulimaadka hawada iyo ruqsadda duulinimo gudoonsiiyay shirkadda diyaaradaha Freedom Air iyo duuliyaha Soomaaliyeed kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay bixinta shahaadooyinka duulimaadka hawada Soomaaliya oo ay dawladda Soomaaliya bilowday waana ino furan tahay bixinta shahaadada duulista hawada waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahadceliyo duuliyaasha Soomaaliyeed iyo diyaaradaha Soomaaliyeed ee heysta laysanka runtii aniga ka ra'iisul wasaare ahaan duuliyihii halkan ka hadlayay dhowr jeer ayuu safarro ii qaaday xafiiskaygana waa kala dardaarmaa in markasta brioritiga ama muhiimadda koowaad la siiyo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan duuliyaasha Soomaaliyeed ee heysta laysanka wasiirka gaadiidka ee duulista hawada iyo wasiirka amniga gudaha oo munaasabadda ka hadlay ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in Soomaaliya ay bixiso ruqsadda duulimaadka hawada. Hadda waxay ku galay duwarkii waa la soo wareejiyay hadda maanta xafladaan u joogno diyaarado ilaa 3 diyaarado oo maleen lahaa inay qaateen taargada loo yaqaan 60 ama 60 Oscar oo waddan kasta uu leeyahay calaamad ama taargo uu leeyahay diyaaradaha qaatay ee laga register gareey. Maanta marka xafladaan u taaganaan u joogno waxay tahay in la siiyo certificate ugu horeeyay shirkadda Freedom Online runtii aad iyo aad markii ugu horeysay waxay ahayd dadka ugu horeeyay taargada ka qaatay haddana inaan ugu hambalyeyno aan ugu mahadcelinno. inay ayaga yihiin shirkadda ugu horeysay oo diyaaradooda ay qaadanayso ay ku duuleyso shahaadada ay leedahay Soomaaliya oo sigis Oscar maanta hawada adduunka markay marayso inaan la dhahayn diyaaradaha marka hore aan marana haddii weliba kuwa dibadaha aada waddamo kale taargadooda inay ku duulaan waxaan baleynayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda Freedom Airlines oo fursadan heshay waxaan rajaynayaa in shirkadaha Soomaalidu ay leeyihiin ay fursada sidaas oo kale ay heli doonaan waxaa jira dabcan marka aad ku dhoofaysid ama aad ku duulaysid license saan oo kale oo ay bixisay dawladda Soomaaliya waxaad leedahay privileges oo ayan lahayn diyaaradaha kale oo ku duulaya certificate ama laysimada ay bixiyeen dawladda kale Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo daafuray bixinta shahaadooyinka duulimaadka hawada Soomaaliya ayaa wasaaradda gaadiidka hay'adda duulista rayidka uga mahadcelinaya dadaalka ay ku bixiyeen in Soomaaliya ku guuleysato arrintan muhiimka ah sidoo kale waxaan rabaa airportkan oo aad cariin u ah lagana cabtay hadda ayaan farayaa markhaati ayaan ka tihiin nin dhintay nin fog markhaati kama dhiganayay qof halkan joogay qof halkan iga fiirsanaya markhaati u dhigaya garoonka hortiisa dhul ay garoonku leeyahay ayaa ku yaallo waa in baaxaddaas loo ballaariyaa qofkii sheegtana wasaaradda amnigaba ka codsaday in maxkamad lala tigsado dhulkaasna garoonka loo fidiyo sida ugu dhaqsi aboda waana ka sugayaa disaynkaas hadduu alla subxaana wa tacaala idmo nasr bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho